قردو بمغليسا غيمان دريمو قروح بان أركاي قردو من نبض با مقالدي دقن كي من نبض با مقالدي البحنمدي من نبض با مقالدي مرتسور كاي من نبض با waxaa la ii sheegay magaaladani inay tahay magaaladii boqortooyada waxaa ii caddaatay laakiin qof walba oo idinkaa inuu isaguna boqor yahay marka ugu horraysa waxaan leeyahay si kaliya laaba aniga iyo wafdiga aan hogaaminayaba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo qadarinta leh oo aad noo soo dhaweyseen degmada boqorka iyo isimada waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada waxaan mahad gaara u celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada igala yimid magaalada muqdisho waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay ugu faraxsanahay inaad ilaa saaka oo dhan noo taagnaydeen qoraax si aad noo soo dhowaysaan waxaan ogahay maalmo ka horreeyana inaad na sugayseen waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dhiirigelinta dawladnimada iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin reer Qardhoy halkan waxaa ka muuqata dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo jecel dawladnimada albaabka magaalada markaan soo galay waxaan aragnay stationka booliska kaasoo shaqo bilaabay 1932 weli waxaa ku yaala calaamadihii lagu dhajiyay 1932 waxay ka turjumaysaa sida aad magaaladiina u ilaaliseen sida aad aamin u tihiin sida aad dalkiina u jeceshiin waxaa kaloo aan ogahay in magaaladani ay degmo noqotay 1930 ilbaxnimadii soo aruuraysay laga bilaabo 1930 waxaad u gudbiseen carruurta aad dhasheen waxay u gudbayeen kuwa ay dhaleen waxay u sii gudbiyeen kuwa ay sii dhaleen weli waxaad maanta taagan tihiin meeshii awoowayaashiin ay ka bilaabeen dawladnimada waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin waxaadna ku socotiin dariiq wanaagsan waan idinkugu hambalyeynayaa halkan waxaa ka khudbeeyey madaxweynaha oo yidhi markaad halkaas tagtid salaan iga gaarsii shacabka reer Qardho waan idin soo gudbiyey salaantii madaxweynihiina oo idin jecel aniga maanta ka wakiila wixii uu ii sheegay xildhibaanadu ii sheegeen waan arkay waa ku mahadsantihiin waxaan rabaa inaan idin sheego halkan waxaa ka muuqata rajo dawladnimo waxaa ka muuqata rajo sharafeed waxaa ka muuqata in karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed la soo celin karo waxaa ka muuqata in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu nool yahay waxaa ka muuqata Soomaalinimadii u soo dagaashay in gumaysi aan iska xoreyno weli inay nooshahay caafimaad qabto qalbi wanaagsan leedahay ayna ku dhiiranayso inay dalkooda dawlad ku soo celiso waxaan idinkugu imid inaan idin sheego dawladdiinnu way idin og tahay waxay diyaar u tahay inay wax idinla qabsato waxna idin qabato waxaan rabaa inaadan mar dambe aqbalinina haddii la idin sheego Soomaaliya waa dal dumay waa dal durburay waxaad leedihiin dalkeennu wuu soo noolaaday dawladdeennu way taagan tahay sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed way soo noqotay awooddii dawladnimadana waxaa gacanta loo soo gelinayaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu hordhayaan shacabka reer Qardho ugu dambeyntii sida naloo soo dhaweeyey wanaaggeeda iyo sharafteyda bal waxaan la shiri doonaa boqorrada iyo salaadiinta
malaha waxaan isku dayi doonaa inaan ka codsanno inaan halkaan u soo guurno waa mahadsantiin